بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داود يالكو سو دواد وركا تلفاشن كا اس بي سي ودين كا يماني استوديو هسي مغالا دا غرا وقود بدا وركا يغاد كو داوان دونتانا وحا كميدا سيهايا رئيس الوزارة هدالكا وقدومي كلان لوغا هدليك هورتاقا يجرين تخطرها صوماليا madaxweynaha Puntland oo lagu soo dhaweeyay degmada Goldogob ee gobolka Mudug siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo soo saaray amarro ku socda dugsiyada sare ee dalka iyo dawladda Tanzania oo soo saartay sharci abuurin kara dadka isticmaala baraha bulshada ee internetka qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan waxaas ka soo horreeya qadar xayisiisa isku soo noqod wanaagsan daawadayaal haatan warkii oo fidsan siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay yareynta khataraha soo wajaha Soomaaliya sida warbixinta ay noogu faahfaahinayay wariyaha Said Cali Tatiko shirkan oo looga hadlayay ka jawaabida xaaladda degdegga ah ee dalka ka jira ayaa waxaa shir gudoominayay siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed kulanka ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha COVID-19 iyo ay xaq ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatooyinka ku haya dalka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saaki waxaan ka qayb galay shir gudoominayay siyaasaha ee ra'iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen maxaa la yiraahdaa xaaladda waddanka ka jira hadda haduu noqdo COVID-ka ayaxa iyo fatahaadaha shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommittee-ga la sameyn doono iyo steering committee-ga oo hooshan qaban doona si ugu dhaqsi badan si degdeg ah wax wadanka loo qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqtiga waxaan ku soo aaday waqti waxaan ku jirnaa waqti xaal oo emergency ah marka muddo inaga qaadatay laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maray hoosha. Qorshe waa jiraa waa laga soo shaqeeyay specifically maxaa saddexda wasaaradood wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. ayaga PO ee qaabilsan iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gal doona steering committee-ga hoosha qaban doona. Saaxiibtaa tii SPC Muqdisho. Si haya wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa soo saaray amarro la xiriira dugsiyada sare ee dalka sida warbixinta ay ugu faahfaahinayay wariyaha Cabdullaahi Daacad. siyaasiyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre ayaa soo saaray xeer khasab ka dhigaya in sare dugsiyada ka soo socda dugsiyada sare lagu dhigo buugaagta manhajka qaranka waxa uu sheegay in dhamaan laga rabo dugsiyada sare ee ku yaala dalka inay si degdeg ah u hirgeliyaan manhajka dawladda maanta laga bilaabo go'aanka wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si gaar ah ugu socda dugsiyada sare oo qasab looga dhigayo in ay manhajkan hirgeliyaan warqada uu soo saaray wasiirka ayaana waxay u qornayd sida tan xeerka ansixinta iyo dhaqangalka buugaagta manhajka qaranka ee dugsiga sare wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare markuu arkay qodobka 102 farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 30 farqadiisa 6aad ee dastuurka ku meelgaarka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta madbacada bedir ee la xiriirta qiimeynta iyo ansixinta buugaagta dugsiga sare ee manhajka qaranka markuu arkay warbixinta guddiga ansixinta buugaagta manhajka qaranka ee dugsiga sare ee la magacaabay 15kii May 2020ka oo ay ku cadeeyeen in uu waafaqsan yahay qaab dhismeedka manhajka qaranka iyo muqararka buuga dugsiga sare isla markaana ay soo ansixiyeen wuxuu xeeriyay koow laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 4 Agoosto 2020ka waxay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare u aqoonsatay buugaagta manhajka qaranka ee dugsiga sare inuu yahay midka keliya ee laga dhigi karo dugsiyada sare ee dalka. 2. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaana warqadan ku saxiixnaa siyaasiyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Go'aanka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ma yahay mid ka dhaqan gali kara deegaanada Puntland iyo Somaliland oo iyagu aanan ka qayb galaynin imtixaanka dawladda. gaar ahaan Puntland oo aanan ka qayb gelin labadii sano ee la soo dhaafay imtixaanaadkii ay dowladda dhexe qaaday Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad Television KSPC Muqdisho guddiga qandaraasyada Soomaaliland ayaa shaaciyay laba mashruuc oo dhowaan Soomaaliland laga fulin doono sida warbixinta ay noogu faahfaahinayay wariyaha Cabdiraxmaan British
guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa maanta shaaciyay cid ku guuleysatay laba mashruuc oo laga hirgelinayo gobollada Sool iyo Sanaag waxana tartankaasi soo xaraystay 17 shirkadood munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxa ka soo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka shirkadihii ka qayb qaatay tartankaas iyo waliba mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha loo fulinayo mashruucdaasi warranti waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Axmed Diiriye iyo waliba sidoo kale xubna ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka waxa munaasabadan inaan uga faa'iideysto ama qandaraasyada ku baraarujiyo laba qodob marka qandaraas lagu tartamayo inta badan ganacsatada iyo shirkadleyda waxa maamulkoodu ku soo degdegay siin mareysko kaliya taasina waxay ba suuragelisay in dad badan oo ka mid ah qandaraaslayaasha ama tartamayaashu ay aaminaanba sheegay kaliya lagu tartamayo ama la isku qiimeynaya inuu yahay siin mareysko kaliya maaha siin mareysko kaliya buugta aad sidataan ee bilka malaha 7-6 shuruudood baa ku qoran 7-6 shuruudood ayaa ku qoran 7-6 shuruudood ayuu siin mareysko ka mid yahay waa halbeegaan wax ku qiimeynayno waan idinku tartansiinayno oo laydinku xulayo iminka dhismaha ay dowladdu dhisanayso mid ka mid ah haddaan su-aal idinku soo qaadso shirkadda ama kambinigu haddaanu cashuur bixiye ahayn oo aanu sidan warqadiisii tagaska leeransiga ma suurtagal baa inuu qandaraas u guleysto kambiniga haddii shalay ammaano loo dhibo ammaanadiisi u dayacay ma macquul baa maanta in ammaano labaad loogu daro qodobka labaad waxa weeye annagu haddoon nahay guddida qandaraasyada qaranka iyo saraakiisha kale qandaraasyada qarankuba waxa keliya noogu muhiimsan waxa weeye inaanu kalsoonideena helno oo dadka marka la tartansiinayo waa inuu qofku garan karaa sababta ku guuleystay iyo sababta ku guuldaraystay inta badan markay qandaraas ay naga qaataan waxa weeyaan ama waqtiga wax ku dheeraadaan ama tayada ayaanu saluugnaa laakiin annagu wasaaradda hadda waxaanu sameysanay wax la yiraahdo waxa dabagalka iyo tayada ilaalinteeda magaruntay waxdaasi si kastoo qofku soo guuleystay haddii uu ku filin waayo waxaanu ugu talagalnay waxaan dib baan marka qofka kontraatkiisii iyo wixiisadana waxa weeyaan de hawl kale ay ku soo bilaabantaa de waxay la tahay meesha waa lagu tartamay ragna waxbay heleen ragna waxa weeye wax may helin waxay la tahay ninka maanta wax helaa ama wax waayaa waxay la tahay kaalintu iska soo gelayaayo ka maanta wax waayaa berri uunbuu heli kan maanta wax helayna wuu helay marka waa laba guulood oo isdaba jooga halkana waxaan uga mahadcelinayaa guddiga qandaraaska sida qiimaha leh qaayaha leh ixtiraamka leh maxaa ay dadka u kala saaraan waxaan kale oo mar labaad aan u mahadnaqayaa guddiga qandaraaska sida hufan ee feerka ay arrinkan u galeen iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kale oo aan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa wasaaradda biyaha oon leeyahay insha allah ilaahay isu keena asturo anoo ah shirkadda Ahlan Construction Company ee ku guuleysatay mashruuca godka qashinka ee Laascaanood waxaan leeyahay inaan si qaranka shaqo waafiyo oo quality leh aan u qabanno aan u gudano ka shirkad ahaan shirkaduhu shaki baa jiray markii hore waxa la oran jiray siin bareeska macid baa la siiyay macid baa hoosta looga dhibay balse iminka intaasoo shirkaduhu halka jooga way ka wada qayb qaateen oo waa karka lagu qoray wadanka kulley mashruuc ma deeqo waxa deeqda cadaalad baa deeqda waxaan idinku hambalyeynayaa cadaaladda aad ku kala saarisaa shirkadaha waxa muhiima uun sida mashaariicdaasi muhiimka yihiin in iyadana lagu xisaabtamo oo muhiimadda dhismaheeda la geliyo madaxweynaha qaranku sanadkan 2019-kiiba aada u xoog loo saaray horumarinta gobollada bariga oo runtii laga qabtay waxaan laga qaban gobollada kale gabagabadii waxa munaasabadaasi soo afmeelay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen godka qashinka ee degmada Laascaanood waxa ku guuleystay godka inuu qodo Ahlan Construction Company MCH kalaas qoray waxa ku guuleystay Pillar Construction Company xarunta degmada Laas qoray waxa ku guuleystay Dhahar Construction Company gaadiidka iyo mashiinada loo doonayo wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha waxa ku guuleystay Xidig Motors waxaan kula dardaarmaynaa shirkadaha guuleystay in ay dhisma tayo leh ay u qodi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaadiid tayo leh ismaan axmed ismaan sabti fergta abdulrahman british television ka sbc hargeysa iskuulka muntada ee degmada buurtinle ee gobolka nugaal ayaa lagu sameeyay dayactir sidoo warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaha maulid kooshin
حفلت سير سراء لوسو أقاسمي أيامان تكاد عالي دكسيغ سراء متدى يدقمد بورتن لغولك نوغال تاسو لغودة فريد يعطير لغوسامي قيبها اسكول كاسي حفلت دانا ويكا قيب غالين هاوين للن يرى قناستو نوضونو مداحكا سعوتي بانجيغ أمل أو تاكوليسا وحبرشادا اي مسوليين كوالي يجامعا دا باريغ أفريكا فارع عيدا بوساسو دا أفريكا دا يعطير كدكسيغ سراء حفلت ديسا ياسيدو أكالي لغوسو بانيغي مامولك حوغانك اسكول كسراء متدى دكتر خالر عبد ساق أحمد وورينتي وحاسي ودجير مناسبة دوغاها اللي مامولها دكسيغة سراء عبد كافي محمد درير يا خضر عبد الساق أحمد مامولك حوغانك اسكول كاسي رنتي أرولك مام أرضايدا مدوغا أرضايدا غير ممتدى وحبادن أيي هوري وصو قبتين بلي هادو دبيانا وحبادن بي قبتين انت اسكول كحرنا يا عقاقاها هذه آد بانو ما علينا رنتي عقبتك وركمام إيوه شاعنتا ما عملكو بجانك عصب إسكولك مرة بعد يا مرسل دحات دماغك سوقي بقرياشة وهم علية رنتي تاريخي جاء أو أجندة يدوبي هاي برنامجي دي هي مشاريع دي بليه وجود بيسء وأن وين حالة الدل كوجرو أرضي دي شقيصي أيجنا هذه أذبان وهم هذا علينا يا رنتي وحنا كلكم فرح سنة هاي إن أنساك لا يوسف دوي أو لا يوسف شرفة أو لا يوسف إكرامه إن أن كمل نظام ملك السرية دكسية منتدى حفلة دان وكذا على أوتيل بيس أدق مذا بورتلا يا سيدا وكلا وحى هذا لك شيء ذي قار كم يدك يجوب شو جاها رنتي وحلي كردد على بنبو بحشين تشوجي ardaydi sana sanad kasta form 4 da waxa laga fiiriyaa sanbal oo sanad walba waxaan amaanahay in lagama soo sheego aad iyo aad ugu mahadsan yihiin soo dhaweeyna wax qabadka ardada ee ma ee sidoo kale waxaan la shaqeynayna dhamaan wax barashada waxaan soo dhaweeyna ee tartan kale ee hal galo wax barasho aqoon lagu tartamo aniga ku hadlaya afka ardayda 4ka waxaan ku faraxsanahay maanta in aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu shaacinayo maamulka xigeenka cusub ee iskuulka حرسي محمد أنا وقال لي أفك جودي جوال الدين تا إسكول كايا أسنا مناسبة هذا اللي كتشي ذي أنا كحرسي هان وحن سلي هاي بنت اللي عندن ما دام أنا كسون هاي لبا كالين أو لمبروان هاي لمبرتو الله باينو كجلي وبنت اللي هي بنت اللي عم بوك أنا هي مقدر إن أنا بورينه لا شغينه سلام رحان تانا عنو انو غنو داد حبرشادة وهلية لنا عكلا حسين احمد عبد الله وكوال لي افكا امل بنجي اي ساعد محمد كوشين وكوال لي افكا جامع عدى باريغ افريكا فارع عدى بوصاصو ايا سي ودجير مناسبة دا عدى لكو وانو غتشي دي تاريخ رنتي بنجي وفارع عبورت اللي امل قروب امل وانقرنسا وحق الله سوقاتي رنتي حفلت كليا ماها وحق ابادية تربضان اولا تابان كرو ayuu ma runtii la qabtay muntada baa garanaysaan oo runtii wax fiican buu ka soo qabtay iskoolka kale Iskandaray Burtile waa ogtihiin oo sanado badan buu gacanta ku hayay oo u kabay marka waxaan leenahay bangiga amal waxa iskala bulshada ama waxaan ku hadlayaa jaamacadda Bariga Afrika ee jaamacadda Bariga Afrika oo taqaan aanu taariikhda hadda gelimayno waxa kale oo la rajaynayaa jaamacadda Bariga Afrika inay insha Allah ay Burtile ay baka hawlgashaa la rajaynayaa hawsheeduna ayna socotaan jaalahay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Khadar Cabdirsaaq Ahmed soo sheegay 4 sano baan loox alwaax ku soo wada fadhinay dugsi sare balse aanu hadda Burtile ma aan matalay jaamacad Bari Afrika ee Boosaaso xaruntaas afkeeda ku hadlaya dhamaantii xafladan ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtile Yasiin Cabdirsaaq Jaama maamulihii ay noo soo gudbiyay maamulka xigeenka loo soo gudbiyay maamulka iskoolka gudiga CC-da gudoomiyaha gudiga CC-da ay noo soo gudbiyeen annagoo fiirinay macallinkaas khibradiisa iyo tayadiisa ka wasaarad waxbarasho ahaan maamulka waa aqbalna barashada ka dhiman oo xagga wasaaradda waxbarashada waa la masiin doonaa waxaan u rajeynayaa maamulahaas xilkaas loo dhiibay inuu ka soo bixi doono hadii Alla idmo iskuulka muntada ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulada ugu caansan dhinaca waxbarashada degmada Burtile gobolka Nugaal Mowlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Burtile
kooxda kubadda cagta ee Gibile ayaa loo qaybiyay agabkii ay ku ciyaari lahaayeen kadib markii dhawaan la sheegay inuu furmi doono tartan ay ka qaybgali doonaan. Maxamed Wadiin ayaa warbixintan Gibile inooga soo diray. Dhawaan ayay ahayd markii maamulka gobolka iyo ka degmada Gibile ay si wada jir u iclaamiyeen tartan ciyaareed dhex mari doona dhalinyarada degmooyinka gobolka Gibile si kor loogu qaado moraalka ciyaareed ee dhalinyarada gobolka. Maanta oo 4 bisha August ayaa dhalinyarada ka qaybgalaysa tartan ciyaareedkani waxaa la siiyey isla markaasina loo qaybiyey agabka lagu ciyaaro ee ay kaga qaybgalayaan koobka 6 bishan aynu ku jirno ka furmaya degmooyinka gobolka Gibile. Munaasabadii agabkan ciyaaraha loogu wareejinayay dhalinyaradani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Gibile. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gibile, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo baxda sportska gobolka ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay. Waa 24 kooxood tartamayaashu oo ku kala ciyaari doona in koox walba degmooyin qolo walba degmadoodii ay mataleyso u ciyaarso degmooyinka uu ka soo furmayo tartanku. Degmo walba marku tartanku ka soo furmo la iskugu iman doona caasimadda oo noqon doona kii gobolka. Run ahaan anaka aad bay farxad noogu tahay, ma soo koobi karno dareenkayaga haddaan nahay baxda sportska. Halkan maanta waxaynu ku kala gudoomanaa oo aanu jecelnahay ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba annagoo isu dhan inaanu idinku guddoonsiino agabkii aad u adeegsan lahaydeen wareegii aynu hore u iclaaminay oo wareega koowaad oo ah wareega ay degmooyinku dhexdooda soo tartamayaan ay insha allahu tacaala 6 bisha oo khamiista ku beegan ay nooga furmi doonaan. Wareegan waxa ku xigi doona wareega labaad oo noqon doona wareega gobolka oo halkan 8 kooxood oo 4 kooxood u sarreeya degmada Gibile iyo 4 kooxood degmooyinka ka soo gudba ay ku tartami doonaan. Waxa ujeedooyinka ka mid a in ugu yaraan 4 kooxood oo noqdo kooxo mushahar qaata oo gobolku leeyahay laga dhex qaato sanadkan oo meelo ku kala tiirsan. Dowladda hoose ee uu hogaaminayo duqa degmadu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u soo abaabuleen duqu ku hogaaminayo. Waxaad odhan lahaa aynu dadkeenna iyo dalkeennaba ilaashanno, cidda ilaalinaysaana waa idinka. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay oo gobolku maasha allah alxamdulillah marka gobollada loo eego dee gobollada ugu nabdoon buu ka jiraa ama ugu degan dhalinyaradiisu. Dhalinyaradii koobkani loo furay ayaa telefishinka SBC waxa uu wax ka weydiiyey bal sida ay u arkaan tartan ciyaareedkani maamulka gobolka iyo ka degmada Gibile ay u fureen waxaan yidhaahdeen. Waxaan halkan aada uga mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka maxamed Amin Cumar Cabdi iyo barasabka gobolka oo runtii sportska gobolka maanta caddeeyey inay gacanta ku hayaan. Sababtoo waa ogtiin waxa weeyaan gobol walba madaxdooda ayaa hogaamisa. Runtii maxamed Amin Cumar Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka ugu horeysa gudoomiye dhalinyarada degmada Carabsiyooda waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayorka gobolka Gibile oo mar walba dhalinyarada reer Gibile iyo degmooyinka ma dhiirigelin mahad ballaaran maqalna ayaan aada ugu soo jeedinayaa. Marka ugu horeysa ee wajahal ahaan loo yeedhay gobolka Gibile diriisir noocaan laga bixiyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maayorka iyo bareesaaba gobolka waa maxamed cabdi cumar maxamed uu u qorbeyntay SBC gobolka Gibile. Daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno aniga asxaabta igala qayb gashaba waxaan idin leenahay nabadiin. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.